waxaan aaminsanahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen marka labadaas waxa way maalmahan laga sheegsheegay meelaha wararkoodana soo gaaray marka waa soo jeednaa ma jiifno ogaada adagow haddii u qabtin inaan hurdeyno waa soo jeednaa indhahayna shan waay goobaad joogtiin aan leen kugu imaanaya maanta harunti waxaan joognaa hooyo u heli qaranka oo runta aysan ahayn markii noogu horeysay oo aan marar badan aan ku soo laalaabanay maantana anagoo ka jawaabayno codsigii ka soo yeeray mas-uuliyiinta maamul u heli qaranka oo maalmood aan shirkii degmooyinka isugu keenay gudoomiyaha degmooyinka iyo ayaga guddigii ka socdaba halkaas oo lagu qaaday ballanqaad in maaragtay degmooyinka ay garab weyn ka geysan doonaan ayaa bilowgeedii maanta ayuu ahaa ballanqaadkii iyo adeeggii in halkan hadda maanta la keenay oo la wareejinayay ayaan u nimid marka annagoo runtii ka faa'iidaysanayno dadaalka dheer ay hooyooyinkan ugu jiraan dalkan dibudhiskiisa iyo qaranka qaranka u heeladii ay ka dhabaynayaan ay saacad walba u taagan yihiin ay danahoodii uga soo tageen ay ubadkoodii uga soo tageen oo howlahoodii guryaha ugiila uga soo tageen ayagoo u khidmaynaayo ubadkoodii kale ee dagaalada ku jiray waxaan leenahay hooyooyin waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka dheer ood bixinaysiinna waxa waaye wiilashiinnii ayaad ku bixi weysiin marka laa shukra cala alwaajibaa la yidhaahdaa macnaha wax maaragtay waan kaaga mahad celinaynaa haddana waxay tahay maaragtay man lam yashkur innaasa laa yashkur illaa rasuulka yiray qof aan dadku u mahad celin ilaahin uma mahad celsho waa mahadsan yihiin haweenka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan sidaasi la mid ayaan rabaa halkan inaan hortiin maanta uga mahad celiyo ciidanka amniga oo hay-adaha amniga ee maalmahan howlgalka u jiray ceelasha biyaha iyo garas baaley oo saakay saqdii maaragtay dambe ama uun xilligii salaadaha cadowgii ayagoo rabaan inay magaalada soo geliyaan baabuuro qarax waddo ay uga hor tageen goobihii ay soo marayeen halkaasna maaragtay ay maaragtay juhdi badan ay ku bixiyeen inuusan soo gudbin cadowga magaalada uusan soo gelinin meeshaasna laba baabuur lagu fashiliyey waxaan leenahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin waana ognahay dadaalka geesinimada leh iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan harya habeenayna u taagan yihiin hay-adaha amniga waxaan leenahay idinkuna guushaas aad soo hoyseen ilaahay maaragtay abaalkeeda idin siiyo maaragtay markii uun aad difaac ku jirto ama aad dadaal ku jirto wax walbaa imaan karaayo laakiin waxaan aaminsannahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen marka labadaas waxa waaye maalmahan laga sheegsheegay meelaha wararkoodana soo gaaraya marka waa soo jeednaa ma jiifno ogaada adagow haddaad u qabtin inaan hurdeyno waa soo jeednaa indhahayna shan waay goobaad joogtiin aanan leen kugu imaanayaa dalku iyo dadkuna waxay usoo taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan cadowga khawaarijta manaxayaasha ah ee maalin kasta inay masaakiinta dhammaayaan u soo taagan waxaan leenahay alle idin abuurta ka cabsada rasuulka xadiidka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi muslimka toosan waa midka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiinta ay ka nabadgalaan gacantaada afkaaga ha laga nabadgalo haddii wax lagugu akri wax lagugu akhriyey waxa aad ku dheelo weysa fiiri iyo dadkaad wax u dhimayso marka calaa kulli xaal taasna waxaan leenahay ha ka waantoobaano ayaan leenahay dalkoodana dhinaca ka istaagaano ayaan rabaa intaas insha allahu gabdhuhuna waa mahadsantihiin waan inkaaga mahad celinaynaa gobolka banaadirna xilli kasta ayuu u taagan yahay magaaladan caasimadda soomaaliya waaye muqdishaa la yidhaahdaa muqdishana inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waay waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalinadhowd ay soo rogtay oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay wasaaru uu ka hadlo laga wada hadlay haddaan canshuur la bixinin dalku noo dhismi maayo dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso horena loo dhaqaaqi maayo waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah waxaa iyla garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar canshuuraheeda iyo waxeed waa ugaar maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa isguulaadkii isbitaaladii jidadkii howlaa laga rabaa marka yaan maaragtay laysdhihin wixii oo dhan maa meeshaas keliya ah dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyoysaa ilaa iyaduna waxa hadana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno cabashadii bajaajleydana waa idinka dhawaajisano waa idinka maalmood laga jawaabay ganacsatadiina waa laga jawaabay
وعن ربنا ضد شعب كيسي دولديس وقعماء سيستان وهورو سعونا هنا نقولنا ربنا سان أقارنو دلالك هورو لغاقي ونغتقي سان وقدبتقنو إن شاء الله وأنا اللي قولي سنة يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة بيكو وشركة أقوين بحيسا أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جوبلان هيرشبيل لأي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيق كورنطة ورميستيران دمان تضبيه تبنك الدقمي قبل كبنادر يقوبها أقوة وين مقالادة مقدشو سيدة عيربورك أذن عده دكادة مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميك